مدحوينها دولد قولت كوفر قلبت صوماليا عبد عسيس حسن محمد لفتكرين او سوغاري مقالة مقدشة عاصمة دالكا ايا شيغي ان مقدشة او يمد سيان بقادة دادالو لغو دونيو اسكو كونتا دنعيد اسكو هاي سياسة دالكا تاسي او دالكا جنين ايسا هنان دورشة او لبود اوغلياه ماانتا او تاريخ دكو بيغان تهي لباتنك بشمي اي سندك لباتن كوي لباتنك ايا لغو بلنسانيه ان مقدشة او كفرمو شير لغو سي ان بقادة هشيسكي تدبي توانكي سكتمبر جهين تا ان دالكا او غلو دورشة دادبان waxaan u nimid shirkii waxaan ku nimid invitation ki ee ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka sidii loo dhameystiri lahaa heshiisyadii hore loo soo galay oo loo dhaqan gelin lahaa 17 September iyo 16 February si u dhaqan gelin lahaayeen horeyna loogu socon lahaa dalkan uu doorasho u gelin lahaa ummada Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid insha Allahu ta'ala dadaaladii badnaa oo la soo suubiyay iyo inta kale hartay inaan dhameystirnana waan u joognaa oo waa muhiim nin kasta oo Soomaali ah oo ka qayb qaatay waa uga mahadcelinaynaa dadaaladaas haddana waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yiraahdo in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu shirkana loo wada dhamaan doono waxaan rabaa nin walba Soomaali ah mas'uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhaweynta iyo horumarka Soomaaliya inuu mas'uuliyadiisa ka qaato qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah xilba ka saaran inuu ka qaato si gooni ah saxaafadda inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo nabadda inay ka shaqeeyaan aysan fariimo xun iyo wax ummadda Soomaaliyeed si kala geynaayo aysan qayb ka noqonin mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city johar